الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال كسو دوادا برامج كافيد ونكسن وحان ايدين داد دهنا يانيق وأحمد يوسف شيخ عبدي قلب بضا عاني دي كوها إننا وحا كمي دا مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا محمد عبدالله فرماجو oo wareegto uu soo saaray xilka kaga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir kuna magacaabay gudoomiye cusub. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxay ku qabatay sanad guuradeedii 44-aad magaalada Muqdisho. Dhanka wararka caalamkana waxaan idinku haynaa dalka Afghanistan ayaa weerar ka dhacay waxaa lagu dilay ugu yaraan 5 qof. qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso leh ayaad ku daawan doontaan haddana u diyaar garoobay iyagoo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wareegta uu soo saaray ayuu xilka uga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir taabid cabdi wuxuu xilkaasi u magacaabay wasiirka warfaafinta injineer yariisow faahfaahinta warkaas waxay noo haya wariye raxma yuusuf oo inooga soo dirtay magaalada walaweyn wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu arkay soo jeedin wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta markuu arkay wadatashii la sameeyay isla markaasina dhageystay talooyinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweynaha wuxuu shakhsiyaadkan uu u magacaabay xilalka kala ah mudane cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho maxamed cabdullaahi maxamed waxaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka goowaad ee arrimaha siyaasadda ee gobolka banaadir xuseen maxamed nuur waxaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir marwo basma cumar axmed waxaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta axmed sheekh cali fiido waxaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka howlaha guuda xoghayaha guud waxaa loo magacaabay cumar cabdirzaaq xuseen raxiim yuusuf maxamed rasmi ruuxi barnaamijka fiid wanaagsan degmada walaweyn gobolka shabeellaha hoose mahadsanid raxma daawadayaal halka aad weli naga daawanaysaan waa barnaamijka fiid wanaagsan aan ku bilaabay wasaaradda dastuurka ayaa kulan wadatashi la yeelatay ururka ardayda soomaaliyeed faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye maxamed faarax caad wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi la yeelatay ururka ardayda qaranka soomaaliyeed kulanka intuu socday ayaa looga hadlayay doorka ardayda ee geedi socodka dib u eegista dastuurka dalka soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda mudane maxamed abuukar zubeer ayaa kulanka ku soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha ka kala socday ku dhawaad 10 jaamacadood ee dalka ka jiro waxaana uu agaasimaha guud sharaxay sida ay wasaaradda u doonayso in ardayda ay kaalin weyn ka qaataan arrimaha dib u eegista dastuurka dalka sidoo kale wasiirka xugeenka wasaaradda mudane xuseen cabdi cilma ayaa ardayda u sheegay in wasaaraddu ay talooyinka dhallinyarada tixgelin doonto waxbarashada waa waxa ugu wanaagsan ee dalka lagu horumarin karo waana laga maarmaan in dadka ardayda ah ee go'aansaday inay wax bartaan laga qaybgeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka wasaaradda waxa ay aad u tixgelin doontaa talooyinka ay soo jeediyaan ayuu yiri mudane xuseen cilmi oo dambeyntii ardayda kulanka ka soo qayb gashay ayaa soo jeedisay talooyin badan oo ay ka mid ahayd in dastuurka lagu barto jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada maxamed faarax caag barnaamijka fiid wanaagsan magaalada dhoobley gobolka jubbada hoose soomaaliya sanad guurada 44-aad ee faafinta soomaaliya ayaa magaalada muqdisho lagu qabtay kulankaas oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee soomaaliya mahdi maxamed faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya miski maxamed caate xuska munaasabadda sanad guurada 44-aad ee maalinta warfaafinta soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaar ku-xigeenka dalka gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho wasiir ku-xigeenka warfaafinta madaxa nuseej ururada saxaafadda iyo suxufiyiinta soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho
هجاسما جود وزارة ورفافين عبد الرحمن يوسف يحكيا أورك الصحفيين تقارنك محمد إبراهيم معلمه أيام مدمد أوكل هلاي إن لقت ليسدي ورفافين تلنا عسحان له شقين لها يمرحلة ذا يكون شقيان صحفيين تصوماليات وزير كورفافين دولة جبلات كونفر قلبيت أي شيء إن أي وضع شقين حوق للكلام حيث وزارة دولة جبلات يدا وزارة ورفافين تصوماليات وزير كحوين كوزارة ورفافين عبد الرحمن ليدان يونس أي شيء إن وزارة دايكة قوانتا يسيدي الله هرمارين لها حرفة صحفيين دا سوماليات دينا عاكالي هشي سدح جيسو دا ودحي وزارة ورفافين تا جامعة دا أمدا يقرر كنوسج أيا لوكالا صحيح لي مناسبة دا كاسي أوكو أدنا سارة أوقالي دا تايا دا صحفيين دا سوماليات سيدو كالي قدوميها مقا عاوان اي قوبل كبانادر اهنا دوقة مقالة المقدشو عبد الرحمن عمر عثمان ياريسو ايا بوغادي هشيس كان صحفيين تهور مركو دلو كبعين ايو نسكي محمد عاطي برامج كفيد واناكسن مقالة دا نيروبي واتا هاي دا وضيال ولي هالكا ادنك دا ونايسان وا برامج كفيد واناكسن او قيبه سيد لحدا عنكو سيسيقي نو وريكتدي لغو بدلي قدوميه هر اي قوبل كبانادر ايو مامولكي كاترسنا قوبل كبانادر اي لغو بدلي ayaa waxa ka soo dhaxmuuqday agaasimkii madaxtooyada iyo xogheyihi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya faahfaahinta warkaas waxa ay noo haya wariyaha Fakado Maxamed Axmed Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo loo yaqaan Maxamed Tuula oo ka mid ah maamuska madaxweyne farmaajo ayaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasada Tuula ayaa ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadatay ololihii doorashada madaxweyne farmaajo isagoo ahaa dhalinyaradii baraha bulshada sida aadka ah uga taageeray madaxweynaha sidoo kale Umar Cabdi Risaaq Hussein oo isna ahaa xogheyihii ra'iisul wasaaraha khayr ayaa loo magacaabay xilka xogheyaha guud ee gobolka Banaadir waxaana lagu bedelay Zubayda Muqtar oo xilkan haysay muddo ku dhow 10 bilood Umar Cabdi Risaaq ayaa sidoo kale isna ka mid ahaa ololayaashii madaxweyne farmaajo xilligii doorashada inkastoo markii la magacaabay uu wareegay dhanka ra'iisul wasaaraha khayr dad badan ayaa aaminsan inay yihiin dhalinyaro firfircoon laakiin waxaa su'aal laga keenay khibradooda shaqo maadaama ay xilka loo magacaabay yahay xil culus Fakada Maxamed Axmed barnaamijka Feed Wanaagsan magaalada Nairobi aan ku bilaabay dhinaca iyo wararka caalamka qodobada aan idin kaga hayno dawladda Tanzania ayaa sheegtay in ay saldhigyo lagu tababaro ururka Al-Shabaab ku leeyihiin gudaha dalkaas Tanzania waa markii ugu horeysay oo dawladda Tanzania ay sheegtay in dalkaas ay ku leeyihiin saldhigyo lagu tababaro Al-Shabaab faahfaahinta warkaas waxa ay noo haya wariye Bashir Daahir Balal dawladda Tanzania ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya in ay saldhigyo ciidan iyo xarumo dadka lagu tashkiiliyo ay wadaan qorshe ay ka sameeyaan dhulka keymaha ah ee ku yaala gudaha Tanzania xukuumadda Tanzania waxa ay xustay intan iyo 2016kii Al-Shabaab ay dhalinyaro ka qoreyeen daafaha magaalada xarunta ah ee Dar es Salaam dawladda ayaa sidoo kale tilmaamtay in Al-Shabaab ay dhalinyaro badan ku tababareen gudaha dalkaasi kuwaasoo ay doonayaan in ay weeraraan xarumaha dawladda Simon Siro taliyihii hore ee booliska magaalada Dar es Salaam ayaa sheegay in dhowr jeer ay weeraraan saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada baadiyaha gaar ahaana dhulka waxaana uu sheegay in ay gaarsiiyeen khasaarooyin kala duwan waxa uu xusay in booliska Dar es Salaam ay gacanta ku dhigeen wiil 9 jir ah oo ay ka qabteen xiro ay ku weerareen Al-Shabaab dawladda Tanzania ayaa dhowr jeer sheegtay in weeraro ka dhacay gudaha dalkaasi ay ku tuhmayso Al-Shabaab Bashir Daahir Balal barnaamijka Feed Wanaagsan Garissa dalka Togo waxa ka socda mudaharaado waaweyn oo looga soo horjeeday madaxweynaha dalkaasi mudaharaadadaas waxa ka qayb qaatay haweenka dalkaas faahfaahinta warkaas waxa ay noo haya wariye Sadiiq Maxamed Klaas tobanaankun oo ah haween intooda badan ku labisan dhar madow ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka Togo laga soo bilaabo magaalada caasimadda ee Lome ee ku taala koonfurta ilaa laga yimaado waqooyiga oo ah meesha uu ku xoogan yahay madaxweynaha waa dibadbaxii ugu dambeeyay mudaharaadyo muddo bilooyin ah soconayay oo dadka qaar ay tirada ka qaybgalayaasha ku sheegeen inay gaarayso 400,000 oo qof iyadoo dalku yahay dal yar oo dadkiisu ay yihiin 6.5 milyan oo qof dibadbaxayaasha mucaaradka ayaa la dilay qaarna waa la dhaawacay halka kuwo kalena xabsiga loo taxaabay guryaha dadka taageera dawladda ayaa la gubay ilaa dhulka lala simay
diirada carada taagan ayaa waxa ay ku wajahan tahay madaxweyne Faure Nasingiba, kaas oo xilka hayay 2015 markaas oo uu xilka kala wareegay aabihiis Nasingibe Eyadema, kaasoo isna xilka kula wareegay Afgambi sanadii 1967 7 sano kadib markii dalkaasi uu xorriyadda ka qaatay waddanka Faransiiska. Mucaaradka ayaa doonaya in muddaxileedka madaxweynaha lagu soo koobo 2 jeer oo keliya, iyo in madaxweynaha haatan xilka haya uusan mar kale u tartamin xilka marka la gaaro doorashada 2020-ka. Qaarna waxa ayba doonayaan in haddaba uu xilka banaayo. Sadiiq Maxamed Kilaas, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa warkeena Fiid Wanaagsan. Dalka Afghanistan waxaa ka dhacay weerar lagu dilay ugu yaraan 5 qof kadib markii ay weerareen dablay hubeysan hoteel ku yaala magaalada Kabul ee caasimadda dalkaasi. Faahfaahinta warkaas waxa ay noo haya wariye Faisal Bishaar Ligo. Dagaalyahanno dhowr ayaa galay gudaha hoteelka Intercontinental Ligo si aan kala sooc lahayn u tooganayay shaqaalihii hoteelkaasi iyo dadkii martida ay halkaasi joogay. Weerarkan ayaa ah mid aad u xoogan marka la eego baaxadda iyo bartilmaameedkiisa. Hoteelka Intercontinental oo ka mid ah hoteelada ugu caansan dalkaasi Afghanistan ayaa ku yaalla goob taariikhi ah, waxaana uu aad ugu dhex muuqda dhismooyinka kale ee uu ku yaalla caasimadda. Hoteelkan ayaa ah mid aad loo ilaaliyo, waxaana uu leeyahay bare control oo dhowr ah ilaa iyo haddana macadda sida ay raggani dableyda ugu suurta gashay in gudahay u galaan. Hoteelkan ayaa 7 sano ka hor waxaa weerarkan la mid ah ku qaaday mintidiinta Taalibaan, kuwaasoo 5 saacadood ay ciidamada ammaanka kula dagaalamayay gudaha hoteelka ka hor inta aan la dilin, waxaana halkaasi ku dhintay dad ka badan 20 qof. Hoteelkan Intercontinental ayaa 10 sano ee lasoo dhaafay ka tarjumayay kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi, waxaa albaabada loo furay muddo haatan laga joogo in ka badan nus qarni. Faisal Bishaar Faisal Ligo, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi. Dalka Jarmalka waxaa ka socda hanaan lagu doonayo in lagu dhiso xukuumad wadaaga. Faahfaahinta warkaas waxa ay noo haysaa Hodan Xirsi Maxamuud. Xisbiga Social Democrats ayaa maanta lagu wadaa in ay u codayaan in dowladda isbahaysiga ee 4 sano ee soo socota la galaan xisbiga Conservative-ka ee hogaamiya Angela Merkel, iyagoo horey u heshiis noocan oo kale uga dhaxeeyay. Heshiiskan hor u dhaca ayaa labada dhinac gaareen 7 toddobaadkii hore, balse xisbiga Socialistaha ayaa walaac ka ah in xisbigooda la siiyay qoondo aad u yar haddii labada dhinacba ay ku guuldareystaan in ay ku heshiiyaan dowlad wadaag ah. Waxaa laga yaabaa in mar kale dib loogu laabto doorashada maadaama labada dhinacba ay haysanin aqlabiyadda buuxda oo ay dalka ku maamulaan. Daawadayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan kaalintii ciyaaraha, waxaana inoo diyaariyey wariye Ismaaciil Yuusuf Awokar Fantastic oo inooga soo diray magaalada Muqdisho. kulamadii shalay la ciyaaray dhageysyaal, markaan hadii aan fiirinana Espanyol iyo Zabilia kulan ka tirsan la leegay ciyaareen 3 gool waxaa ku najaxday kooxda Zabilia. Berto Albion kulan shalay 9 saac ay bar soo galay Chelsea ka hor tagtay 4 gool ayaana lagu dubtay kooxda Barcelona oo heerkoose ka timid. Hoffenheim 4 gool waxaa ku dubtay Bayer Leverkusen. Horyaalka Bundesliga Germany ayuu ahaa Freiburg iyo RB Leipzig ayaa wada ciyaaray 2 gool iyo gool. Freiburg ayaa ku adkaatay Bundesliga ayuu ka tirsanaa kulankiisii 19 Borussia Mönchengladbach 2 gool iyo waxba Augsburg ayaa ku dubatay Bundesliga ayuu ka tirsanaa. Mainz 05 Stuttgart ayaa 3-2 ku garaacday Bundesliga ayuu ka tirsanaa. Wolfsburg 3 gool iyo gool. Inter Brandenburg ayaa ku garaacday Bundesliga ayuu ka tirsanaa. Horyaalka Premier League xalay ciyaaro badan ayaa ka dhacay 12 saac. Arsenal ayaa 4 gool iyo gool 20 daqiiqo ku garaacday kooxda Crystal Palace. Burnley 0 iyo waxba United ayaa ku garaacday Everton 0 iyo gool. West Brom ayaa ku heshiiyeen. Leicester 2 gool ayay kaga najaxday kooxda Watford. Premier Liga ayuu ka tirsanaa. Stoke 2 gool iyo gool ayay ku dubatay kooxda Huddersfield Town. West Ham iyo Bournemouth waxay galeen gool iyo gool. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaanba.